kulanti wanaagsan daawadayaal halka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamida fatahaada wabiga shabeelaha laga cabsii qabo inay goyso wadada Muqdisho iyo Jawhar madaxweyne dani oo ka jawaabay baaqi dawladda federaalka Soomaaliya Itoobiya oo wada qorshaha hal isku waafin la Soomaaliya iyo hub culus oo ay qaybisay dawlad goboleedada dalka meedka ganacsade caana oo shalay dooni la degtay oo laga helay Beledwayn madaxweyne farmaajo shir degdeg ah isugu yeeray safiirada Turkiga iyo Qatar iyo arin halis ah oo soo korortay maxay tahay arintaas halkan ayaanu idin ku soo gudbin doonaa daawadaal dir group ah qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan fadlan hadda channel-keena ku cusubtay inaad subscribe noo saar sidoo kale gambaleelka taaboosada show wararka iyo barnaamijyada aanu halkan soo gelino daawadaal ku meesaneysaad markasta nagu xinutahay aan ku bilowno daawadaal wararka naga soo gaaraya maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay fatahaad horle saacadii la soo dhaafay wabiga Shabeelle oo ka geysay deegaanka horle oo ka tirsan gobolka Shabeelle la dhaxe fatahaada cusub oo sameeyay wabigu ayaa laga cabsii qabaa inay goyso wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jawhar maadaama ay biyuhu ku soo dhawaadeen deegaanka iyo beero ku yaala hareeraha wadadaasi wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegay in wabigu ku fatahay deegaanka Horle oo hoos yimaada degmooyinka Jawhar iyo Mahadda ee gobolka Shabeelaha dhexe waxaana ka bilowday halkaasii baraka xoogan oo ay sameeyayaan dadka deegaanka deegaanada wabiga Shabeelaha uu sameeyay ayaa waxaa kamid ah Burfuule Bula Sabuun, Muriyaale, Lamawaab, Xudir Ciise iyo Kulmisweyne. Dhinaca kale wararka ka imaanaya Beledweyne ayaa sheegaya in la helay meedka mid ka mid ah dadkii ay shalay doonidu kula degtay magaaladaasi kadib dadaalo ay sameeyeen shacabka iyo maamulka gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Meedka la helay oo qof rag ah ayaa waxa magaciisa lagu sheegay Shariif Xasan Ganey, kaas oo ka mid ah ganacsatada degmada Beledweyne, waxaana meedkiisa laga helay duleedka magaaladaasi. Ilaa iyo hadda waxaa maqan oo la leeyahay 10 qof oo ka mid ah dadkii saarnaa doonta degtay sida ay shaaciyeen kooxaha ku hawlan gurmadka. Haddaba daawadeel magacyada dadka la leeyahay waxaa ka mid ah 1. Sharmarki Khaliif Xasan, xogiyaha dawladda hoose ee Beledweyne. 2. Dahab Axmed Xasan, la taliyaha sare ee arrimaha haweenka madaxweynaha Hirshabeelle. 3. Khaliif Xasan, agaasimaha xafiiska duqa Beledweyne. 4. Deeqo Cabdi Cariif, agaasimaha waaxda nadaafadda dawladda hoose ee Beledweyne. 5. Guuleed Ibraahim, IT-ga dawladda hoose ee Beledweyne. 6. Cabdi Kaynaan, darawalka duqa Beledweyne. 7. Macali Nuur, ganacsade. 8. Axmed Cali Cusmaan, Axmed Ganey, ganacsade. 9. Musab Hussein Muute, darawal doonida rugmatay. 10. Wiil iskuul Sheekh Maxamed Macalin ka aha oo fanfoor ka dhigay oo magaciisa lahayn. Xaaladda Beledweyne ayaa ah mid aad u adag, waxaana biyuhu dhulka ay ka sarreeyeen 1 mitir sida uu sheegay gudoomiye Cali Maxamed Caraale. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya xaaladda magaalada Beledweyne iyo fatahaadii halkaas ku dhufatay, iyadoo qaar ka mid ah meedadka dadkii la laalay helay. Wararka ayaa intaasii ku daraya in guddi loo xilsaaray baadi goobka dadka ay doontu la qalibantay shalay ay heleen mid ka mid ah dadkii saarnaa doontaasi deegaanka Shabeelo ee duleedka Beledweyne laga helay meedka nin lagu magacaabi jiray Shariif Xasan Ganey kana mid ah ganacsiga magaalada Beledweyne. Sidoo kale guddiga loo xilsaaray baadi goobka dadkii ay doontu la rugmatay ayaa wali waxay wadaan shaqadooda, waxaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ay sheegeen in qaar badan oo doontu saarnaa nolol ama geeri lagu leeyahay. Doonta shalay barqadii rugmatay ayaa waxaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen 10 ruux, halka laga soo badbaadiyay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen duqa degmada Beledweyne Safiye Sheekh Xasan Cali Jimcaale iyo gudoomiye hore gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax. Madaxweynaha Puntland Madana Saciid Cabdullaahi Maxamed Dani ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ka qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dani ayaa ka jawaabay baaqi dawladda Soomaaliya, gaar ahaan guddiga gurmadka fatahaada qaran oo shalay Soomaaliland iyo Puntland ka dalbaday inay ka qayb qaataan sidii loo samata bixin lahaa dadka ay samaysay fatahaada wabiga Shabeelle. Madaxweyne Saciid Dani oo ugu horreyn ka tacsiyay dadkii shalay ku dhintay doontii ku degtay degmada Beledweyne ayaa sheegay in Puntland dawlad iyo shacab ay dhibka iyo xanuunka la qaybsanayaan walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Puntland dawlad iyo shacab ahaanba waxay la qaybsanaysaa dhibka iyo xanuunka ay wajahayaan walaalaha Soomaaliyeed ee waxyeelada lixaadka la ay ka soo gaatay fatahaada wabiyada Shabeelle iyo Jubba. Waxaa lama huraan ah in laga tababarsheysto sidii lagu gaashaama lahaa fatahaadaha soo noqnoqda oo geysta khasaaro nafeed iyo mid dhaqaale oo baaxad leh, ayuu yiri madaxweyne Dani. Sidoo kale waxa ugu baaqay cid kasta oo gacan ka geysan karta gurmadka inay ka qayb qaadato si degdeg ah loogu caawiyo dadka ku dhiban gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dawladda federaalka wada gurmad xoogan ayaa qayrdhaan u dirtay hay'adaha samafalka iyo beesha caalamka si loogu gurmado dadka ay saameeyeen fatahaada ka jira deegaano ka kala tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Guddiga khubarada kooxda qaramada midoobay ee dabagalka Soomaaliya
ayaa shaaca ka qaaday in maamulka gobolada Soomaaliya ee dalka Itoobiya ka heleen hub sharci darro ah xilli Soomaaliya ay wali qayb ahaan saaran tahay xayiraad hubka ah warbixinta gudiga ee sanadka 2019ka oo ay si gaar ah u heshay xaqiiqinta wararka ayaa shaaca ka qaaday in gudiga uu helay dokumentiyo cadeynaya in shirkadda Metalis Engineering Corporation way leedahay dawladda Itoobiya ay hub iyo rasaas badan siisay dhammaan maamulka gobolada Soomaaliya gudiga ayaa sheegay arintan aysan ahayn sanadkan oo kale balse ay soo socotay 10 sano ee tagay gudiga ayaa sheegaya in inkasta jumlada 12aad ee qaraarka 2012 ay dalalka caalamka oo ogolaanayso in ay hub siin karaan hay'adda amniga Soomaaliya ee ka baxsan dawladda federaalka hadana ay qasab tahay in marka hore ay ogolaansho galaan gudiga dawladda Itoobiya marnaba ma weydiisan ogolaansho ay tiri warbixinta dhinaca kale gudiga ayaa ku amaanay dawladda Soomaaliya inay inta badan u hoggaansantay shuruudaha qayb ahaan lagu qaaday xayiraadda hubka inkastoo ay jirto marar ay ku guuldareysatay shan kamid ah 7 goor oo dawladda ay gudiga soo ogeysisay hubka ay ka keenayso waxay buuxiyeen shuruudaha golaha amaanka ayaa lagu yiri warbixinta gudiga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa xafiiskiisa ugu yeeray safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar oo jooga Soomaaliya kuwaas oo kala hadlay xaaladda soo kordhay ee dalka madaxweynaha farmaajo ayaa sheegay in safiirka dalalka Qatar iyo Turkiga oo ku wargeliyay xaaladda bini'aadnimada ee ka jira gobolka Hiiraan Baa iyo Gedo halkaasoo saameyn ku yeesheen daadad ka dhashay roobab da'ay iyo fatahaada uu sameeyay wabiga waxa uu sheegay inay ka aqbaleen dalabka uu gudbiyay isla markaana ay ku wargelinayaan dawladuhu si dhaqsi ahna ay kaga jawaabayaan xukuumadaha Istanbul iyo Doha ayaa fatahaadii hore ee sanad iyo bar ka hor ku dhufatay dalka qayb weyn ka qaatay oo gurmashada dadka iyo dhibaatada ka soo gaartay fatahaada ku dhawaad 12,000 oo qoys ayaa ku barakacay fatahaad ku dhufatay deegaano ka tirsan gobolka Gedo halkaasoo xaalad adag oo dhanka bini'aadnimada ah ay ka jirto madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xubnaha caalamiga ah ee danaya arrimaha Soomaaliya ugu baaqay in si degdeg ah loogu gurmado shacabka ku dhibaataysan magaalada Beledwayn ee geedaha korkooda deegaansanaya .